Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mustaf Iido ayaa maanta magaalada Beedhabeed ka furay shir ay isugu yimaadeen dhammaan agaasimiyaasha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedada iyo dowlada federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mustaf Iido iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay ahmiyadda ay shirkani ay u leedahay wasaaradda beeraha dowlad goboleedada iyo dowlada federaalka Soomaaliya. Dhammaan runtii waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Beedhabo aad ugu timaadeen shirkii agaasimiyaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto oo markaana ay nasiib u yeelatay farxad gaarna ay noo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Beedhabo lagu qabto. Runtii waxyaabaha loogu talagalay maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin wax laga hadlayna ay tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa. Wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummaddan. Saddexda biloodba mar aan soo nimaadnaa, waxaana ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ee ka maraysa wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada. Sidaan ka warqabnaba sugnaanta cuntada waxa u qaabisan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda Soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan. Dhanka kale, agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dareenkooda ku aadan shirka ka hadlay. Sida markii u horeysaba uu xusay wasiir Mustaf, waa mahadsan yahay saddexda gobol ee Jubbaland waxaa mara wabiga Jubba. Sidaas darteed waxaa dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah. Wadanka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guud ee nala jooga fariintan uu maqlayaa. Marka waxaan rabnaa haduu ilaahay insha allah in sagtiga ama locustiga dhibaato badan uu ku hayo Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challengigan lagu xalin karo, wax soo saarkana lagu ziyaadin karo inaan sameyno haduu ilaahay insha allah. Suleyqa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.